وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم وامرك لي برنامج كيني كبر هودا واتكلا سعطاني دا عدا راديو هرقيسة جتي فيقي غرنقا وامرك لي ايو ما دديني جغرافيقا فصل خكوبات الدوسي كسرة. chapter كان بانت بلابين أرضية و chapter كلابات فصل كفول 2 in 41 كا chapter 2 والله يقال له solar system بهو عد عادية هذين صار مالك وش يقولون حنا قنايا بهو عد عادية in lesson كيسة شناد بيج كت أرضية وخلاص عن كرتان و بيج ك شن يتمناد إلا شن يأفرتن chapter كله معناه in waxaan dul istaagaynaa marka bal introduction ku saabsan solar system baa cadceedda iyo composition of solar system in intaanu gelin marka slideska diagram halkan inoo sawiran wuxuu ka sheekeynayaa in solar system ku dhamaan baa cadceeddu waxay ku wareegayaan cadceedda dasan mid kasta wuxuu ku wareegayaa orbit gaar ah kaasa uu qoraxda ugu dhow kaasa ku xiga kaasa ku xiga kaasa ku xiga waxaan arki doonaa marka planetsku meerayaashu sida ay qoraxda ugu wareegayaan mid kasta wuxuu ku wareegayaa orbit gaar ah mid kastaana maalmo ayuu ku dhameynayaa rotation ama revolution uu ku wareegayo qoraxda sida awgeed intaynaan bilaabin casharkeena waxaan dul istaagi doonaa waa maxay solar system iyo composition of solar system waxaad aad ugala socon doontaa casharkan qaybtana slaadska ayaanu gudbinaa imka ardayo la soco ardayo subjectkeena waa geography glasskeena waa 41 glasses chapterkeena waa 2 waa earth and solar system way isracsan yihiin labadani solar system and earth waa dhulkii iyo baha cadceedda diagram kaarka inooga muuqda waa diagramkii imika samuuradda aan ku sawiray oo waa qoraxdii iyo baha cadceedadii sida diagramka ardayo barta inooga muuqata solar systemku dhammaan meerayaashu amba planetsku waxay ku wareegayaan qoraxda sida diagramka inooga muuqata ardayo qoraxdii wataa the sun meero kasta wuxuu ku wareegayaa elliptical orbit gaar ah orbit gaar ah buu ku wareegayaa maalmo ayuu ku dhammaystirayaa rotationkiisa amba revolutionkiisa intaynaan diagramkan ka bixin horta waxaan ogaanaynaa ujeeddada laga leeyahay chapterkani waa maxay barashadiisu by the end of this chapter dhammaad chapterka waxaa la doonayaa ardaydu inay fahmaan qodobada hoos ku xusan waa ujeeddooyinka la doonayo ardaygu chapterku ma ku dhammaado inuu fahmo describe ardaygu inuu qeexi karo the composition of the solar system waxa uu ka kooban yahay baha cadceedku describe inuu qeexi karo the structure of the earth amba qaabka dhulka amba shaybka dhulka inuu qeexi karo ardaygu describe soo kale inuu qeexi karo structure of atmosphere on horow soo dhiganay qaab dhismeedka gibil hawedka explain inuu sharaxi karo effectska rotation of the earth and root of that saameynta ka iman karta wareega dhulku wareegayo laba wareeg buu sameeyaa midna waxaa loo yaqaanaa rotation midna waxaa loo yaqaanaa revolution oo halka dambe aynu ku raaci doono explain inuu qeexi karo how many seasons inta xilli
ee Soomaaliland hesho experience it. Explain inuu sharaxi karo relationship between farqiga ka dhexeeya revolution of the earth iyo seasons xilliyada. Sidoo kale ardayga inuu sharaxi karo explain how solar eclipse and lunar eclipse dayax madoobaadkii iyo cadceed madoobaadkii sida u dhacayaan ardayga inuu sharaxi karo. Qodobada halka ay noogu yeelo waa qodobada loo baahan yahay ardayga inuu fahmo dhammaadka casharka. Waxaan u gudagelinaa haddaba introduction ku saabsan solar system. The word kelmadda solar system amba solar waa the sun, waa cadceedii an unrelated iyo wax kastoo la xidhiidha cadceedda ayaa waxaa loo neeyaa waa solar. The solar system haddaba waa group of heavenlybodies, waa group of heavenlybodies ayaa waxaa loo oranayaa solar system. Haddaan macnaheena erayga heavenlybodies aan Soomaali ku sheegno, heavenlybodies waa walax cadceedyo culus baa loo oranayaa, kuwaasoo ka kooban comprising the sun and 9 planets, cadceedii iyo sagaal kameere. The sun haddaba cadceedii itself iyada laftarkeedii is star waaxid. Star haddaba maxaa tahay? Star waa heavenlybodies. Waxaa ka mid tahay star walax cadceedyo culus oo possessing orbiting the light transmitter oo soo gudbinaya light. Cluster isna also waa heavenlybodies ka mid tahay. Waa group of stars isna loo yaqaano galaxy or waxa loo yaqaana nobly. The galaxy which earth the belong is called galaxy waa Milky Way. Haddaba kelmadda planet, kelmadda mere, has origin a Greek word, waxay ka timid kelmad Greek ah taasoo ah planet, which means taasoo macnaheedu yahay wonder. Meanings halka waxa lagu sharaxayaa waa constant movement bay sameynayaan meerayaashu. Waxay sameynayaan constant movement, dhaqaaq joogta ah ayay sameynayaan. Haddii inta ka baxno introduction-ka solar system-ka, haddaba the nine planets sagaalka meelo revolves around waxay ku wareegaya the sun cadceedii, isagoo mid kastaa ku wareegayo ilatka orbit gaara, space gaaraba ku wareegaya orbit. Anadma oo maxay orbitku? Waa pathway in space, waa space-ka uu raacayo, which planet flows ay meerayaashu raacayaan to revolve si ay ugu wareegaan around the sun ayaa waxaa loo oranayaa ardayow waa orbit. The nine planet haddaba sagaalka meera of the solar system starting waxay ka bilaabmayaan close to the sun siday ugu dhow yihiin qoraxda. Meeraha qoraxda ugu dhow waa Mercury, meeraha ku xiga waa Venus, ka saddexaad waa Earth oo dhulkan ku nool, waa Mars, waa Jupiter, waa Astran, waa Uranus, waa Nebuto iyo Pluto. Sagaalkii meera waa kuwa. Haddaba ardayda waxaan ku siinayaa definition yaroo si aad ugu fahanto maqaadiyaha dhow lagu dhahdo sheeg sagaalka meere. Waxaan ku siinayaa sentence English. Sentence-ka English-ka wuxuu kaa caawinayaa inaad si fiican ugu fahanto in sagaalka meere waxay yihiin. Kelmadda sentence-ka English-ka ah xasusno oo maskaxda ku hay, wuxuu kaa caawinayaa inaad si toos ah isugu xidho sagaalka meere. Sentence-ka macnihiisu waa maxay? Sentence-kaas waxa weeye sentence English-ka wuxuu serial u dhigayaa how the planets ay isku xidhan yihiin, sida ay meerayaashu isku xidhan yihiin. Sentence-kaas waa maxay? Waa my very educated man just snow use us nine planets. Waxa loo isticmaali karaa sagaalka meere. Hadii aan soo qaadano sentence-kaas, my
waa Mars, waa Venus, waa Earth, waa Mars, waa Jupiter, waa Saturn, waa Neptune. Sentenskaas Ingiriiska wuxuu soo koobayaa sagaalkii meere. Why very educated man just is now. Ayaa waxa loo soo gaabinayaa sagaalkii meere. Oo sagaalkii meere maxaa leeyahay? Kaas waa maxay? Waa Mars. Waa Mercury. Waa Venus. Waa Earth. Waa Mars. Waa Jupiter. Waa Saturn. Waa Neptune. Pluto. Way, aanu nimaadno, sentenskaan waxaan ka nimaadno in ku noqo hal sentenskaan waxaan ka nimaadno. Okay. Hadaba meere kasta distance buu jiraa abcada. Distance-ku waa abcada u jiro each planet kasta waa different. Meere kasta abcada wuxuu u jiraa kilometer fara badan. Hadaba therefore awgeed each planets meere kastaana waxay ku qaadanaysaa different of length time to complete u sameynayo revolution u wareeg sameynayo waqti gaaray ku qaadanaysaa meerana midla mid maaha waqtigu ku wareegayo in dhulka way kala duwan yihiin mid baa maalmo kooban ku wareega mid baa maalmo dheer ku wareega waan arki doonaa xagga hoose ardayda ku xusi doonaa hadaba other rival orbits baa jira of the solar system walaa cilado kala jira waa subxayn between the Mars and Jupiter waxa maxaa u dhaxeeya Mars iyo Jupiter this are several rival orbits no loo yaqaano asteroids iyo comets iyo waxa dadan ku aqtoona in inta waxaan ka baxaynaa introduction of the solar system introduction to the solar system waxaan daba qeexaynaa eriga astronomy waxa degaysiga waa branch of science that deals with the study barashada of stars xidigaha moon dayaxa and planets iyo meerayaashi and other classical bodies ay caalamka ayaa waxaa loo yaqaanaa astronomy wax xidigaysiga hadaba ma khal doonayo in la cabiro astronomical unitka it's impossible to measure way adag tahay in la cabiro but laakiin waxa loo oranaya waxa laga cabiraya la soo qaadanaya in light year the because of small the use referring the real distance si loo ogaado waana soo xamayd ku waxa la isticmaalayaa score light year the last year admissions waxa lagu cabiraa the length of the equal distance to travel the speed of light oo waa 3 times 10 8 km squares baa lagu cabiraa way waxaan u gudagalnaa 2.2 chapterkeena 10ka labaad oo noqonaya composition of the solar system composition of the solar system waxa uu koobayaa the Hilbert scan soo sheegna walaa xilajadii cusub iyo cadceedii oo ku wari oo isku wareegaya the members of the solar system include maxaa ku jira cadceedii the sun and nine planets and satellites sida maxay dayaxyo kale hadaba waxay nidi dhamaan planets kale waxay tamarta amba cadceeda ka qaadan ee tamarta ka qaadan ba sun mid kastaana cadceedu wuxuu ku wareegaya indifferent rotation cadceeda ka ugu dhow meeraha koobaad waa mercury cadceeda ka ugu dhow waa mercury waxa ku xiga ka labaad oo ay qana venus ka saddexaad oo ah dhulkan ku noolahay oo ah earth waa maxa ku xiga mars waxa ku xiga jupiter waxa ku xiga astran oo shapekiisu yahay like a ring virgo Uranus baa ku xiga waxa ku xiga Neptune waxa u dambeeya ka ugu dambeeya waxa loo yaqaan Pluto waa ka ugu yar waana ka ugu dambeeya ee sagaalad diagramkan wuxuu si toos ah ardayga u muujinayaa composition of the solar system wax koobiye dhammaan waxaad arkaysaa ardayo meerayaasha ama planets inuu mid kasta aanu midna mid la orbit ahayn oo mid kasta ku wareegayo orbit hadaba Mercury waa the planet waa meere closest to the sun waa meeraha qoraxda ugu dhow aan smallest planet waana ka ugu yar the mercury flows u raacaya mercury go ilaa orbit gaar u raacaya the planet kan takes waxay ku qaadanaysaa inuu dhulka ku wareego 88 inuu dhulka ku wareego 88 maalmood an axis oo dhaxadkiisa wuxuu ku wareegaya
wuxuu ku sameynayaa combat reflection 88 maalmood ayuu qoraxda ku wareegayaa. Stake sidoo kale waxay ku qaadanaysaa 5.58.5 si inuu u sameeyo to rotate one axis uu ku wareego. Waxay ku qaadanaysaa 8.5 in 8 days maalmaha dhulka ah to rotate inuu ku wareego axiskiisa. The planets has a dark color. Colorkiisu waa madow color. And of self more heat oo soo deynayaa heat fara badan. Surface also called hard way adag tahay. Distance-ka marka uu cadceedda u jiro waa 80 million kilometers. Idaas muxuu ahaa Mercury-gu amba planet-kani wax dayaxa ma laha. Idaas no moon. Idaas no moon. Way Venus waa kalabaad. Venus is the second planet of the sun. From the sun. ما خلا غير متعب عدة وكلابات. Venus is the brightest sky. وكوكع إرك. Often called وحلاقي قنا. ما قيس وحلاقي قنا. Morning star. Morning star. أروح حد جد بلانيا. When the sun. When it is east. ما خلا عدة عدة. Even us نحن قنا يا even star. And west sunset. لين عدة. ما خلا عدة عدة. sidoo kale planet kan waxa loo leeyahay waa cadaan waa very color baa loo arkayaa. The planet flows u raacaya nearly circle orbit ku raacaya. Astronomisku dadka xadigeysa ku takhasusay discovery waxa sheegeen inay isku mid yihiin ay yihiin similarity between planets Venus and ay yihiin inay yihiin waxa loo leeyahay waa mataano waa twins. Venus stakes waxay ku qaadanayaa isna inuu dhulka ku wareego 225 maalmood ayuu sameynayaa complete revolution around the sun abaad ku wareegaya. The planet is slow soo deynaya slow rotation aad buu rotationkiisu u gaabinaya and also takes waxay ku qaadanaysaa in dhulka ku wareego 300-340 maalmood inuu u sameeyo complete revolution rotation sameeyo. The planet kan hadaba records means as the planet turn clockwise aashan buu ku wareegaya malaha isagu. It has no moon. Distance ka marka aad u dhow jiraan waa maxay? Waa waxa weeyaan 108 million kilometers buu jiraa aad far away. Meelahan waa Earth waa qastaxad. Waa meelaha dhulka ugu dhow, waa meelaha aan ku noolahay. The Earth the third planet. The third flows as a bit kraaya. Oo dhulku calendar yar ka kala hadlay sanadkii waxa la raawaa in waxa jira 356 maalmood. Oo basic ku saleysan inta u dhulka qoraxdu ku wareegayo. Earth has a one moon, dayax kaliya uu leeyahay. Earth is only planet, waa meeraha kaliya ee harbor life, amba exist life, ay nolol ka jirto. From space the planet seen resemble a blue marble. Midabkiisa arkaysa wuxuu u egyahay blue. 71% of Earth's surface covered water, boqolkiiba 77 waxa dhulka ku hareeraysan. Pio. Distance waa cadow jiraa waa maxay waa 150 million kilometers. Waxaan ku jirnaa ardayga uga soco waa meelaha saddexaad. Meelaha saddexaadna waa meelaha aan ku noolahay ee dhulka. Meelaha afraad waa Mars. Also now waxa loo yaqaan Mars waa red planet. Waa meelaha cas. It also sidoo kale waa fourth planet from the sun. Waa ka afraad ee qoraxda soo xiga. Slightly smaller than the earth marka loo eegayo dhulka aad buu uga yaryahay. Mars takes waxay ku qaadanaysaa 6.6 maalmood inuu sameeyo complete one revolution hal wareeg uu ku wareego the sun qoraxda. Idaas two moon isagu wuxuu leeyahay 2 dayax. Distance-ka uu jira marka cadceedda u jiraana waa maxay waa 288 kilometer million kilometer square buu jiraa. Way halka waxaan ka baxaynaa meeraha afraad waana dhawaa maxay waa Mars. Midabkiisuna waa maxay waa red planet waana ka afraad ee dhulkana aad buu uga yaryahay. Waxaana ku qaadanaysaa inuu ku sameeyo one revolution 687 maalmood ayuu ku qaadanaysaa inuu sameeyo complete one revolution. Way waxaan u gudbinaa Jupiter ismeel aad wuxuu ka sameeyay mass of ice. Wuxuu ka sameeyay clouds iyo ice gases buu ka sameeyay. Jupiter waa ka ugu ballaaran, waa the largest planet.
إذا سوحوا لي 16 مون حاجة كويه هرا لهايين 1 مون 2 مون كان محول لي 16 مون بولي تلسكوب of the fashion half مارك الله سمعيني تلسكوب the planet has a very thick غرادي سؤاد بي اوينتي آد بي اوينتي التاكس وحكو قادنا سا إنو كوريه قرحة لابي إيو طوان مال موت أروندا سان واد أركس يا كويه هرا ويكبان ناين ترادو وكو سمعيني يو revolution كأمبر كوريه قرحة كان يبحث كوريجي الله يبتهم مع موضوع كلية. The planet rotates very high speed. Very high speed. هكو قادرين سا إنه وريجو high speed. Speed آدوس الرئية. بقول كي حس ما ينيا. كوريجي 8.84 hours in one rotation. And causing تاسم حسابه سا floating balls. Jupiter. أجهزتي سكمة حكشرة gravitational force بحكشرة. استجد كي بحكشرة. لستنس كو عدد جانوا محايدة سن وات دوا بغول تدبي ستيتن مليون كيلومترس هل خاوحان قبحان أرديسنا واميريهي شاناد والله يقان لمك عيسى جوبيتا جوبيتا أستران is very unique to بلانا solar system it has a ring وحو ويجي هاي فرقل كأوكالي لكن رينك وحضر كسا راي قدام خبطان غموضة إنو أستران ويجي هاي إن الرينك الفرقة هو كله وكل حد إت وكل حد ميرها صن the second planets وصول السيستم النقية كل حد أيون نقية the planets takes وحكي قاضينا سائل كوري قرحة إن 9.5 Earth تكسوس مية complete one revolution إيه سوح لي هاي سيدتهم ده يحب لي سو إتاس 18 مونس ديستنس كو عادو شنو ما حي واكون افر بقوت طويلهن مليون كيلومترس هلكا وحن قبحنا وامرهي لحد ان ميرها تضباط يورانس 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 و 7 بلانتس وامرها صدحات فروم ذا سن عادو صحيحه ات تيكس وحي كو قادنسا 4 تايمز اتس 4 تايمز بيجر افر تيربو كوي هي ان ذا ارث ات تيكس وحي كو قادنسا افر سيديتن مالم year to complete صدو أسميه one revolution وحكو قادنا سا أفريسي ديتا سنو أيكو قادنا سا إنو سميه one revolution هذا با planets appear is the green color color خمولة وا green color is surrounded by methane gas for cooperation Uranus is low temperature كيشو وا low temperature it has one moon ديح وحوليه ديح وحوليه حل distance ku ma ka abcad u jiro waa 2870 million kilometer ay u jiraan ee meeraha tideedad oo loo yaqaan Nebuton Nebuton waa is the one farthest planet waa kugu fog meerayaash waa kugu fog hadhow arday waxa lagu wadi karaa meeraha ugu waxa jeegtaa meeraha ugu fog iya meeraha ugu dhow meeraha ugu fog waxa noqonaya kastidaad waa Nebuto ka qoraxda ugu dhowna muxuu noqonaya ardayow waa Mercury the planet has only very powerful telescope it takes waxay ku qaadanaysa 156 maalmood inuu sameeyo complete one revolution oo hal wareeg u sameeyo ku wareegay qoraxda idaas wuxuu leeyahay 8 moon sideed yahay the period of rotation is at bogamant distance ku waa cadaw jiraana waa maxay waa 4,479 million kilometers green color kumooda qasa waa blue light way pluto waa meerihi ugu sagaalad pluto is the farthest waa kugu fog cadceeda distance ku waa cadaw jiraana waa maxay distance ka uu jiro cadceeda waa in shankun 900 million kilometers from the sun approximately 1.1 divided by 6 the size of earth oo khalweeyaan the period of revolution ku sameeyaanayaan waa maxay waa half kamida dulka amba rubuc balonka waa period ka ubarka sameeyo oo sameeyo revolution ku waxa weeyaan sideed waa 284 sanadkii sano ay ku wareegay dulka biirka u sameeyaya rotation kuna waa maxay
was 6.3 days. It has a 1 month. ضيح كليا أيو ليه ضيح كليا أيو ليه وحن سوف هني أنت رشوا سابسن سولار سيستم كا وحقرن سوف هني كومبوزيشن أوف سولار سيستم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خلاص حقصو قبل قبلنا عشر كيني إن فوان كا تشابتر كيلا بعد إيها سولار سيستم كا ليسن كيس شنات وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا وبح لغا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسن مينو وابن مينو وروريقي مينو